dowladda Soomaaliland ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka, qaarada iyo caalamkaba. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee ku sugan dalka Gini, waxa uu sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay dalka Gini balse aanay Gini u baahnayn Soomaaliya. Rabaa ummadda inaan u sheego in halkaa cilaaqaad weyn nooga soo kordheen. Madaxweynaha iyo labada madaxweynena ay is arkeen wax badan oo labada danaha ah iyo danta guud ee ku jirta Afrika oo dhan iyo madaqadoo dhan ku jirto in laga wada hadlay oo laisla gartay oo laisla meel dhigay. Waxaanu aaminsannahay in cilaaqaadkaas uu wax badan u soo kordhinayo dhinac walba, inaanu ahayn mid laga naxo iyo mid la dhibsado iyo mid cidana mataqaana, mid aan dan waxaan dan ahayn oo laga wada hadlay ma jirto. Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta, waanu social media ku arkaynay maamulka xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lahaa dalka Gini. Maamulka xamar ka dhisani isagaa Gini u baahan maanta, Gini uma baahna. Waxaana kuma yeeli karo xiriirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Gini iyo Soomaaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa joogaa isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagaa ciidamo u joogaan dhammaan Afrika oo dhan. Annaga waxba yuu nagu canaananin. Maxay ahayto isagu yuu wax iska ba isagaa wax iska biinaya, annaga wax ilaaliya wuxuu na yeelaya ma jirto. Waxa keliya oo na tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka iyo wax uun kala fogaansho sii dhaliya mooyaane inaanu ma raba maamulkaasu wax kale ku kicin. Dhowrkii sanado u dambeeyey maamulkaasu wuxuu ka shaqaynayay dhinac walba wixii aanu ku kala fogaan lahayn. Haddii ay tahay arrimaha ay ka mid yihiin mucaawinooyinkuna la dagaalamo dadkeennu is yidhaaho mataqaana go'doomiya, maxay tahay hawada iyo nabadgelyada iyo waxyaalihii nabadgelyada aynu nabad loogu wada noolaan lahaa oo uu colaad iyo cambaarayn iyo bahalkii mooyaane weli wax wanaaga oo ama laysugu soo dhowaado maamulka lagama arag. Soomaaliland marra kama caban. Soomaaliland intaa waxay raadinaysaa nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wada noolaansho lagu wada noolaado si nabadi ku jirto iyo dhibaato la'aan. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in aanay ahayn markii ugu horreysay Soomaaliland si protokol sare ah loogu soo dhaweeyo dalalka ay madaxda Soomaaliland booqdaan. Soomaaliland waxba yeeli karo maamulkaasu, Soomaaliland joojin mayso. Haddii ay saa ku wadana dalal badan bay cilaaqaad ka goosanaysaa, waayo Soomaaliland horena caalamka xidhiidh dhow la lahayd, iminkana waa ilaalin. Malaa'imikun bay ku hambabareen, maantay ku hambabareen Soomaaliland mar walba cilaaqaadka way waday. Wadamo badan oo Afrika iyo Asia iyo Yurubba ah ayay la leedahay Soomaaliland cilaaqaad oo mar walba ay maxayto ay isdhaafsanayeen booqashooyin iyo wadahadallo iyo arrimaha isugu soo dhowaanayaan. Waxaad ogtihiin in Soomaaliland lagu soo dhoweeyey protokoolka buuxa ay wadamo badan lagu soo dhoweeyey. Waxaan la yaab lehay waxa weeye Soomaaliland uguma horreyn maanta inay caalamka madaxdeeda madaxweyneyaasheeda inay tagaan dalal kale oo cilaaqaad iyo soo dhoweyn iyo wadahadal iyo xidhiidh iyo wanaagsan ay wada yeeshaan. Haddaan tusaale u soo qaato, inta dal Soomaaliya unba waxaad moodaa maanta inay ku hambabartay intii hore anay waxba aanay iminka una hambabartay dalalka madaxweyneyaasha Soomaaliland tageen ee lagu soo dhoweeyey. Haddaan tusaaleedan ka soo qaato, waxaa ka mid ah dalka Ethiopia, Djibouti, Afrika keliya Ethiopia, Djibouti, Senegal, South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, intaaba madaxweyneyaasha Soomaaliland way wada tageen. Caalamka kale xagga Asia iyo caalamka kaleba, Yurub waxay tageen UK, France, waxay kaloo tageen Turkey, waxay tageen Sacuudi Arabiya, waxay tageen Imaaraadka,
waxay tageen Kuwait meel walba madaxweynayaasha Soomaaliland ma intii ay u baahneen weli dal isoo taagay ama yidhi noo imaan maysaan ama aan maqaamkay lahaayeen ku soo dhaweyn lama arag laakiin nasiib darro waxaad moodaa qoladan balaa may ogeyn maantu bay ku naxeen haddii ay cilaaqaadka u gooyaan dalalka Soomaaliland way tegaysaa dalal badan bay tegaysaa dalal badan bay Soomaaliland tegaysaa la xidhiidhaysaa cilaaqaad la yeelanaysaa ha ka tashato inay ka goosanayso Soomaaliya kii Soomaaliland tagtaba inay ka goosanayso shicib weynaha reer Soomaaliland u sheegayaa marka in uu safarkaasu ahaa safar guul ah waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dalkan Gini ee aanu joogno iyo dowladdiisa iyo shicibka reer Gini Conakry oo runtii si aad u qiimo leh noo soo dhaweeyey noona muujiyay walaalnimo. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay sheegtay inay xiriirka u jartay dalka Gini kadib markii ay habmaamuu sare ku soo dhaweeyeen wafdigii madaxweynaha Soomaaliland oo halkaasi martiqaad ku tegay. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV. Adeegga cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.